markii uu wiilkan shan sano kadib ka soo baxay koomadii, su'aasha ugu horeysa uu waalidkiisa iyo ehelkiisa uu weydiiyey waxay noqotay, xaaskaygii aaway ma arkee? Waalidkii waxay ugu jawaabeen, xaaskaagii waa ay guursatay oo reer ayay leedahay. Wiilkii markii sidaasi la dhahay, dhulka iyo cirka ayaa la wareegtay oo wuxuu noqday qof asagii dhan nooc kale noqday, iskuna maleeyay in uu markaasi ku jiro riyo aysan ahayn waxaani run. 8 bilood kaliya ayay ahaayeen reer wiilkan iyo gabadhan, laakiinse 5 sano oo wiilkan ku jiray koomada maxaa isbedelay gadaashiisa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran jalalkayga Muneyza, meel walba adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaanaa rajaynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu gurisa aad jalalkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana like-ta aad saarto, asxaabtaadana aad la sheer gareyso. Intaasba waa codsi anigana dhiirigelinay ii tahay, adigana waxaa ku weynaysid malo. Aad iyo aad u mahadsantaan ku leeyahay videogan daawashadiisa aad daawan doonto. Walaalaha cusub iyo walaalaha hore ila joogi jirba dhammaantiina, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay ramadaan mubaarak, meel walba adduunka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa bisha barakeysan, khayrkeeda qaata, faa'iidooyinkeedana ka faa'iidaysta. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyan. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aad iyo aad u mahadsantiina idin leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anoo walaashiina muna ah. Maanta qisadan aan idin wado wiil ayay ku dhacday. Wiilkan 5 sanadood ayuu sariir saarnaa. 5 sanadood kadib waxyaabo badan ayaa dhacay inta uu sariirta saarnaa. Marka hore siduu sariirta ku koray waa, wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, da'diisana markaasi ay ahayd 28 sano. Markaas wuxuu wiilkan soo dhameeyaa waxay ahayd waxbarashadiisii ee jaamacadeed. Qofka bini'aadamka markii jaamacadii uu soo dhameeyo ama dugsiga sare ama waxbarasho wax walba ahaato markii uu soo dhameeyo, waxa ugu horeeya uu raadinayaa waxay tahay shaqo. Shaqadaasi oo asaga markaas uu kor iskugu qaadayo, uu meel yacni isaga soo saarayo, uu u noqonayo markaas qof shaqaysanayo, qof mustaqbal leh, markaas reerna samaysan karo. Wiilkii markii uu shaqadii raadiyay, Ilaah subxaana watacaala shaqadii waa uu la kulansiiyey, shaqo fiicanna waa uu helay. Markii uu shaqada helay kadibna wuxuu go'aan ku gaaray in reerkiisii ay u doonaan gabar. Ma ahan gabar uu asa jecel yahay uu guursanayo, laakiinse asagaa wuxuu ka dalbaday reerkiisii in ay gabar u doonaan, gabar fiican oo edab leh, oo diin leh, oo asturan, oo maasha allah yacni Ilaah subxaana watacaala wax walba u dhammaystiray in ay u doonaan waalidkiisii. Arrintii markii uu waalidkii usoo bandhigay, waalidkii arrintii waa ay ka qaateen wiilkoodii. Kadibna wiilkii waxaa loo doonay gabar markaas oo gabar fiican ah, oo sidiisoo kale ah, qof waxbarata ah, oo akhlaaq leh, diin ay ka muuqato, oo yacni sharaf leh, ayaa wiilkii sida loogu doonay. Wiilkii iyo gabadhii arooskoodii waa la dhigay, waa ayna isguursadeen. Wiilkan iyo gabadhan waxay isla noolaayeen muddo 8 bilood ah. 8-daasi bilood labadoodii ma aysan ahayn dad markaasi jecel isku guursaday, laakiinse waa dad waalidka ay isku keeneen oo guurkoodii sidaasi uu ku dhacay. Laakiinse muddadaasi 8-da bilood wiilkan iyo gabadhan waxay noqdeen dad cimrigoodiiba isjeclaa oo hore isku yaqiinay oo waqti badan isla soo qaatay, heerka markaas uu gaaray jecelka labada qof ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay wiilkii 8 bilood kadib maalin ayaa waxaa dhacday aniga oo guriga ka baxayo in Ilaah subxaana watacaala yacni wax culeysa uu isoo saaray maalinkaas bixitaanka aan baxayaba culeys leega saarayo in yacni wax ay dhici doonaan. Wuxuu dhahay, xaaskaygii ayaan soo macsalaameeyey aniga oo markaas ka cagajiidayay in aan babaxo oo banaanka aan aado, laakiinse wuxuu yiri waa aan baxay. Markii aan baxay kadib wuxuu leeyahay wiilkan, shil ayaan galay. Shilkii aan galayna wuxuu ii sababay in markaas maskaxdeedii iyo maxay ahayto neerfahaygii intaba aan waayo oo aan noqdo qof meeda oo sariirta saaran oo aanan waxba kale ogeyn. Wiilkan muddada 5 sanadood oo sariirta saaran yahay wuxuu ahaa qof gogosha looga qaadi jiray, yacni wax walbo kaadida gogosha uga baxayso, cuntada faleebada loo racsiinayo,
xeerkaas ayuu ku noolaa. Gabadhii uu jeclaa ama xaaskiisa ahayd ma ahayn mid markaasi ka dhinac tagtay ninkeedii, waxayna la ahayd maalmahaas maalmihii adduunyada ugu xumeed, ugu murugada badneed, ugu madoobeed ayay ahayd gabadhan. Ninkeedii ma ahayn mid madaxiisa ka dhinac tagto, waxay un dul taagnaato. Markii ay 3 sano kasoo wareegatay wiilkan uu ku jiro xaaladan ee ah koomada, ay takhaatiirtana dhaheen anaga waqti ma idiin sheegi karno oo waqti hebel ayuu ka bixi karaa ma idiin dhihi karno, laga yaabay inuu ka baxo, lagana yaabay inuu sidaan ugu jiro, laga yaabana inuu sidaan ku dhinto, annaga waxaan ka sheegi karna malaho, ilaah subxaana watacaala unbaa og arrintaas. Kadib wiilkan waalidkiisii, aabihiisii iyo gabadhii waalidkeedii waxaa go'aan lagu gaaray in gabadhii wiilkan laga furo, maadaama takhaatiirtii ay muddo markaas cayiman ama waqti markaas go'an aysan sheegin uu kasoo bixi karo wiilkan koomada uu ku jiro. Waxaa go'aan lagu gaaray gabadhii in wiilka laga furo, laakiinse gabadhii waa ay diiday in ninkeedii laga furo oo waxay dhahday waqti walba ay qaadato waxaa noqonayay tiri mid qadarta Ilaahay ku sawarto oo ninkeedana sugto. Laakiinse waalidkii waa ay diideen oo waxay dhaheen ma ahan inaad dhallinyarnimadaada aa ku dhammayso qof noloshiisaba inuu kasoo kici doono, inuu ku bixi doono aan la kala ogeyn. Yacni arrintan waa arrin markaas familiga ay wataan, gabadhii kuma faraxsaneen arrinta markaas dhaceysa ee la sameynayo. Laakiinse waalidka warkiisa waa inaa qaadataa mararka qaar. Gabadhii sidii ayaa wiilkii isaga oo jiifa looga furay gabadhii, maadaama aabihiis uu joogay. Muddo kadib gabadhii waa ay guursatay oo nin ayay yeelatay oo reer ayay yeelatay. 2 sanadood gabadhan markii ay wiilka ka furan tahay markaas asagiina, yacni 2 sanadood ayay wiilka ka furan tahay, reer ayayna leedahay oo gabadhii waxay dhashay 2 caruur ayay dhashay. Wiilkii 2 sano kadib ma quursado mar walbo, wax walba oo kugu dhacana inaad ku sabarto ayaa fiican, wax walbana waxay tahay mid Ilaahay uu markaas yacni awooddiisa ay ku socdaan, qof bedeli kartana malaho. Xilliga Ilaahay uu kuu qadaray inaad ka kacdana waa ka kaceysaa. Wiilkii waxaa dhacday in uu dib usoo kaco 2 sano kadib, xaaskiisiina reer kale ayay leedahay. Markii uu sidaasi usoo kacay wiilkii muddo 5 sano kadib, su'aasha ugu horeysa ee waalidkiisii u weydiiyaa waxay ahayd xaaskaygii aaway? Laakiinse waxay ugu jawaabeen waalidkii, xaaskaagii waa la guursaday oo reer ayay leedahay. Wiilkii arrintii aad iyo aad ayuu markaasi uga naxay. Waa markii xasuustiisii ay soo laabatay uu noqday qof markaan lugihiisa inuu ku istaago rajo ka qabo. 3 bilood ayay ku qaadatay wiilkan si markaasi loo soo celiyo dhaqdhaqaaqi jirkiisii si uu u socdo, maadaama qof 5 sanadood sariir saarna, yacni waa qof markaas jirkiisii, lafihiisii, wixiisii oo dhanba ay burbursan yihiin. Muddo 3 bilood markii ay kasoo wareegato oo wiilkii dhakhtarka kasoo baxay waalidkiisii, waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan kuu guurino oo mar kale aad guursato. Laakiinse waa uu ka diiday oo wuxuu dhahay aniga ma guursanaye mar haddiiba ay xaaskaygii ay igaga tagtay xaaladda aan ku jiro. Laakiinse waalidka runta ayay u sheegeen qasab ayaa gabadha lagaaga furay, ayadaba raali kama ahayn. Markaasaa wuxuu dhahay aniga gabadhaas oo keliya ayaan sugaa, moogay lagama yaabo inaan xaas kale guursado. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu xaaskiisii dib u soo raadiyo si markaasi xaaladeedii uu ogaado. Kadib waalidkeedii ayuu la soo xiriiray. Markii uu la soo xiriiray kadibna waxaa loo sheegay gabadhii in ay joogto, ay weli sideeda u joogto. Markaasuu ku dhahay maxaa ka wadiin, weli sideeda ayay u joogtaa. Markaasaa waxaa lagu dhahay gadaashaada nin ayay guursatay, 2 caruur ayay dhashay, ninkeediina waa uu geeriyooday gabadhii, oo waxay tahay qof markaas asaay qaaday oo joogto oo garoob ah. Markaasuu dhahay waxaan u baahanahay inaan mar 2aad soo doonto oo laygu daro oo aan guursado. Waalidkii gabadha ayaa waxay ku dhaceen wiilkii mas-uuliyaddaas ma adaa qaadi karo, shalayta marka aad guursanayso qoftaan waxay ahayd qof keligeeda maantana 2 caruur ayay haysataa oo ma ku qaadan kartaa. Wuxuu dhahay maadaama ayada aan jeclahay, caruurteedana waan jeclahay oo waan ku qaadanaa. Sidii ayaa wiilkan mar 2aad aroos loogu dhigay asaga iyo gabadhiisii hore ay isjeclaayeen, ay xaaskiisa ahayd,
waqtiga iyo duruufta ay kala geysay dib inay mar labaad isku guursadaan. Wiilkii wuxuu leeyahay, muddo waxaan isqabnay aniga iyo gabadha 10 bilood. Waa markay isku laabteen kadib 10 bilood kadib waxaan jeclaystoo yiri in markaasi xaaskaygii ay ur ii qaado oo aan noqdo aabbo. Muddadii 10-kaasi biloodna wax uurama aysan qaadin. Kadibna wuxuu dhahay takhtar ayaan aadnay. Takhtarkii markii aan aadnay kadibna waxaa laygu soo sheegay inaan ahay qof aanan dhali karin oo markaas u lahayn jaanis ama maxayto nasiib u lahayn inuu aabba noqdo. Yacni madhalays waayaa la dhahay wiilka. Markii sidaas lasoo dhahay waa uu soo noqday, guriga ayuu yimid, waa uu iska ooyey. Markuu ooyey kadib ayaa waxaa la dhahay maxaa ku ooysay? Markaasaa wuxuu yiray aniga markii aan koomada aan galayay xaaskayga kheyr ayaa ugu jiray in layga furo oo nin kale ay soo guursato ee 2 caruur u soo dhasho. Maxaa yeelay 5-taasi sannadood haddii aan wada joogi lahayn, maadaama ayada ay jeceshahay anigana aan jeclahay, ma ahaan lahayn oo yiri dad markaas ku fikirayo inaan kala tagno ama ayada nin kale ay guursato ay isa soo tijaabiso, amaba aniga haddii laygu soo sheegay inaan ahay qof aanan dhali karin inay ayada iga fogaato oo cimrigeeda inta ka dhiman ee aniga ila qaadato, saasna aan ku ahaano 2 qof oo keligood adduunka ku ah oo wax caruurna aan haysanin. Marka wuxuu leeyahay shirkaas kheyr ayaaba igu jiray oo waxaan ka helay, ayuu leeyahay 2 caruura inay xaaskaygii ii keento maanta aan ka dhiganayo, leeyahay sida caruurteydii oo kale. Ninkaasna wuxuu yiri wuxuuba noo ahaay oo dhahay hadiyad Ilaahayna waafajiyey oo xaaskaygii 2 caruur markay u dhashay kadibna adduunkaba ka geeriyooday, kadibna isugu noqsanay aniga iyo xaaskayga. Maantana aan farxad buuxdo u heesano, nolol qurux badan aan u heesano, famil weyn aan u nahay, 2 caruur wiil iyo gabar heesana, oo leeyahay xaaskaygii aan jeclayna waana noolahay. Marka wuxuu leeyahay casaa an tuxibu shay'an wa huwa sharun lakum wa casaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Marka walaalayga qaaliga, qisadeena meeshaas ayay ku egtahay. Marka waxaa fiican mar walba haddii dhibaato ay kugu dhacdo in aadan ka shalaynin dhibaatadaasi kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kheyr luu kaa waafajinaayo mar walbo. Ilaah subxaana wa tacaalana addoommadiisa baahidooda kama qarsoono, waa uu ogyahay. Haddaba dad badan waxaan jeclaan doonaa, kulli aana jeclahay inay ka heli doonaan qisada. Haddii aad ka hesheen like-ta noo saara, asxaabtiina la sheer gareeya. Intaa muuqaalka mid la mid ku kulmi doonane waxaa idin leeyahay. Haddaan ugu cusubtahayna subscribe noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.